tuun wanaagsan marka la caruuray kuna soo dhawaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee mawalada caruurta waana sheeko kale cusub. Sheekadan caruurta waxay ku saabsan tahay qoys saboolahaa, hooyo iyo wiilkeed. Waxaa la yidhi caruurtii beri ayaa waxaa jiray, waa beri hore hooyo goob cidla ah kula noolayd wiil ay dhashay oo ahaa mid aad iyo aad caajis u ah. Waxaa wiil aan haba yaraatay hooyadii hawsha la qaybsan, waxna ku soo kordhin noloshiisa oo dhanna waxa uu ku qaadan jiray jiif. Waxau ahaa mid saaqidnimo runtii ay madax martay. Reerkoodu waxa uu ku noolaa nolol saboolnimo ah oo xadka ka baxday. Hooyadiina xataa ma awoodi jirin inay waxesho isaga dhaafe cunnada maalintiisa. Maalin ayuu la hadlay oo ku yidhi, hooyo qadama haysaa, iyana wax kale ma haynin. Ee fikir dheeri kadib, markii xaaladdu ku adkaatay, waxay go'aan ku gaadhay in sax kaliyaato ay lahaayeen ay iibgeeyaan. Waxay ku tiri kicinsi ceynan oo sayla degee, kuna soo iibi lacag wanaagsan oo aan wax ku iibsanno. Sicii ayuu kaxeeyey, waxaana la aaday suuqa. Cabaar markii u dhexda la socday caruurey ayaa waxau la kulmay nin cajaa'iba oo ka duwan dadka kale oo caadiyan arki jiray. Ninkii ayaa la hadlay, waxa uu ku yidhi, ka waran haddii aad saca i siiso anna aan ku siiyo alaab cajiiba, runtii cajiib cajiib ah. Waa uu farxay, waxaan u moodayay in sicii isa uu lacag badan kaga bedelanayo, isaguna marka horeba inuu iibiyo ayuu saca ugu soo talagalay. Odaygii ayaa jeebka ka soo saaray midho yar oo kooban oo cagaar ah, wuxuuna ku yidhi, kuwan igaga bedela saca. Aad ayuu xanaaqay oo waa u diiday. Waxau ku yidhi, waxaan kaagama bedelan karee, lacag ma haysataa? Odaygii ayaa ku yidhi, i rumayso, midhahani waa kuwa barakaysan, waa kuwa cajaa'iba oo mucjisa leh. Haddii aad igaga bedelato sacan, waxaad heli doontaa wax noloshaada runtii kaa yaabiya. Waa u fikiray, muddo kadibna waa uu ka qaatay. Kadibna sicii ayuu ku wareejiyey ninkii, isagoo cararaya oo ordaya ayuu u tegay hooyadii si uu midhihii cajiibka ahaa ee mucjisada ahaa uu saca ku soo bedeshay ugu geeyo. Hooyadii ayaa sheeda ka halacsatay oo faraxday, waxayna u haysatay inuu sicii maanta ku helay sixir sare oo runtii noloshooda ka cajabiya. Balse markii uu midhaha kooban ee cagaarka ah soo saaray, ayay hooyadii maroro dilaacday. Cadho ayaa madax martay oo way xanaaqday. Intay midhihii ku tuurtay beer ay lahaayeen xaggeeda dambe, ayay isagina ganaax siisay oo ku tiri, gal qolkaaga, maanta dhan ma soo bixi kartid, waxna kuma siinaya xataa cunno. Aad ayay marar dilaacday. Subaxii ayaa isagoo gaajaysan oo marar dilaaca daaqada furay, indhaha ayuu kor u taagay oo eegay, kadibna waxayuu halacsaday. Waa u qaadan waayey. Markaasuu mar kale indhaha ku celiyey, waxau arkay caleentii oo weynaatay oo weynaatay oo kortay oo qabatay ilaa meel aan la aqoon. Aad ayuu uga tacajabay. Midhaha koraya ee samada isku sii shareeraya ilaa ay ka gaadheen dad ku nool nolol sare oo dhulka dusheeda sare ah, meel ka sarraysa aadanaha caadiga ah. Waxau fuulay dhirtii, kor ayuu u faantay oo u koray ilaa kuniya baar ayuu caruurey sii korayey. Marba marka ka dambaysa ayuu cirka ku sii dhowaanayay iyo daruuraha, ilaa markii dambe uu u galay reer degan meel cirka iyo dhulka dhexdeeda ah oo cagaar ah. Waxau raacay dhul qoyan oo caleemo qurxoon leh, guri ayuu la kulmay. Albaabka hore ayuu ku sii dhowaaday, waanu garaacay. Cabaar ayaa u garaacay mar kale. Haweenay buuran ayaa ka furtay oo markii hore runtii ka naxay. Waxaana u leekeed qof uusan hore u arag nolosheeda. Si cabsiyo ku jirto ayuu ku yidhi, maalin wanaagsan, cunno ma haysaa? Waan gaajoonayaaye. Intay indha adag ku eegtay oo mar kale fiirisay ayay ku tidhi, haa, waan hayaa cunno, soo gal. Laakiin ogow, guriga waxaa jooga ninkayga oo caruurta cuna, dadka ayuu cunaa. Intaa markii ay tidhi ayaa caruurey waxa uu maqlay oo uu yaa isagoo indhaha la sii raaraacinaya oo hadalka gabadha aad uga taxajabin ayuu miiska cunnada ku soo dhowaaday. Haddii uu miiska isaa taagayna waxaaba uu maqlay hadal dibadda ka soo gurxamaya. Mar kale ayuu dhagaha sii raacay, mise waaba nin soo socda. Waxa uu ku qaylinayaa, waxa ii uraya ilma yar.
ilmo yar waxay ku tiri gal oo waxay ku qarisay meel kijadeeda ka mid oo fogga oo ay ku tiri bartaa ku jir sanka ayuu raacay gabadhiisii ayuu yidhi waxay u urayay ilmo markaasay ku tiri ma jiro ilmo waxaa laga yaabaa hilibkii bisadii aan shalay kuu qalay ayaa weli kuu sii uraya intuu iska aaminay ayuu iska tegey markaasuu fadhiistay miiskiisa wuxuuna bilaabay inuu tiriyo dahab fara badan oo kiishash ugu jiray midba qayb ayuu ku tiriyey dhowr kiish ayuu kala biciyey markii uu muddo wadina waa uu nolooday wiilkii yaraa uu arkayey kuna jiray meel madbakha ka mid a oo wax lagu karsado ayaa soo baxay waxau qaatay kiish weyn oo dahab ah ayuu duurta ku ritay kadibna intuu dhulka ku tuuray ayuusna soo raacay caleyntii dheereed ee cagaarnayd ee dusha ula soo baxday ilaa iyo guriga ka soo gaadhay caruuray kiishkii dahabka ahaa ayuu hooyadii ula tegey oo u geeyey aad iyo aad ayay ugu farxday waxayna markiiba si deg dega uga baxeen saboolnimadii waxay awood u yeesheen inay iibsadaan waxyaabihii ay nolosha uga baahnaayeen ee magaalada hooyadiina aad ayay ugu farxday laakiin maalmo kooban oo keliya ayayba qaadatay intii dahabkii ka dhammaanayey oo waxay ku takrifaleen si kheyral macquula dahabkii ay soo qaabteen wiilkina waxa uu mar kale fuulay caleyntii dheereed waxaanu tegey gurigii reerka gabadhii ayuu ku garaacay oo markan shaki ka muujinaysa waxay ku tidhi soo gal laakiin maalintii dhoweyd aad noo timi waxaan weynay kiish dahab ah kuma odhan karo adiga ayaa xaday laakiin sidaas ayaa nagu dhacday maantana waad nala cunteyn kartaa in yar kadib markuu fadhiyeyna ninkii ayuu maqlay oo isla sidii oo kale soo heesaya oo leh waxaa ii uraya hilib weyl yar oo dhaylo ah jecliyaa isagoo duban ama isagoo qeedhina siday doontaba ha noqotee labada midkoodba waan ku cuni lahaa ayaa uu leeyahay aad ayuu dhegta uga maqlay gabadhiina sidiisii la mid a ayay ku tidhi isku qari ofankii bartii wax lagu karsan jiray madbaha ayuu isku tuuray waa moofada eh gabadhii ayuu u yimi sidiisii leeg waxaan u weydiiyey bal inay maanta wahayso hilib digaaga ayaa u keentay laalafihii ka cunay waxayna u sheegtay haba yaraatiinana wax aysaa jirin digaagadii lahaayeen ayuu u yeedhay intuu la hadlay ayuu ku yidhi xabad dahaba ii dhal digaagadii ayaa markiiba intii kor u booday dahab u dhashay beed dahaba ayaa caruuree dhashay wiilkii yaraa uu daaqadda ka arkayey ayaa markiiba intaa uu soo booday markii uu ka dhaqaaqay waxa uu qaatay digaagadii sidii maalintii hore sameeyo kale ayuu la baxsaday intuu caleyntii cagaarka hayd ee dheereed raacay ayuu is shubay oo u cararay dabeetana waxa uu la tegay hooyadii oo digaagadii dahab ayay dhalaysay laakiin maalma kadibba haddana waxau isku dayay inuu mar kale ninkii soo xado isaga oo aan waxba ku qaadan casharadii hore iyo sidii ilaah u bixiyey caleynta ayuu fuulay laakiin duurka guriga daaqadda ayuu uga soo dhacay isagoo qof kasta iska garanaya xataa gabadhiina ha ahaatee wuxuuna isku qariyey meel ka duwan meelihii horu isku qarin jiray ninkii ayaa soo galay isla maantana waxau yidhi hilib ilmo yar baa ii uraya oo dhayla ah qayri iyo bisayl labadaba waan ku cuni karaa gabadhii uu xanaaqday ogna in inanka yari ahaa kii maalintii horena dahabka ka xaday maalintii ugu dambaysana ka xaday digaagadii dahabka u dheli jirtay maanta ma caawin doonto intii soo baxday ayay ku tidhi haddii hilib kuu urayo oo aad runtii maqlayso waxay ka dhigan tahay ilmaha yari waxa uu ku dhuufanaya moofadeenna ee ka soo fur way u tilmaantay berti u geli jiray mar walba moofadii ayuu furay laakiin maanta wiilkii yaraa kuma jiro moofada way baadheen meel kastaoo gurigooda ka mid ayay ka raadiyeen oo heli waayey dhan walba ka baadheen aad ayay uga geysheen muddo markii uu fadhiyey ayuu soo fadhiisay waxaanuu soo qaatay gitaar heesa oo dahab ka samaysan wuxuuna ku yidhi ii hees isaga ayaa iskaba heesay oo looma baana xataa inuu garaaco kadibna muddo ayuu dhegaystay isaga iyo gabadhiisii heestii markuu fadhiyey ayuu sidii caadada ahayd seexday wiilkii yaraana sidiisii la mid ahayd ayuu markana isku dayay inuu dahabkii ka xado ninkii ayuu jilbaha ka fuulay jilbaha ayuu ka koray dibeetana waxa uu qaatay oo isku dayay dahabkii laakiin waxauu la kulmay wax mucjisaa oo aanu haro arki jirin laba tallaaba markii uu la qaaday ayuu dahab ka qayliyey oo yidhi caawiya caawiya tuug bay sitaa tuug bay sitaa
oo la qararay waxoogaa isku dayay inuu ordo markaas ayuu ka dheereen kari waayey oo waxa uu saturay dahabkii ninkii ilbaha caruurta doonayna wuu daba cararay ilaa caleenta ayuu la qabsaday isaguna si ori jirto ayuu isku sii daayey oo gurigoodii gaaray hooyadii ayuu ku qayli yuhi hooyo soo qaad faashash dhaadheer dhaqso waxayna hooyadood la soo boodin laba faash iyo gudmo waxayna gooyeen caleentii iyagoo gudaha ka garaacaya degdeg ayay u boobsiiyeen ninkuna waa uu soo degayey oo hoos ayuu u soo socday waxay u jareen geedkii waxaana uu ku dhacay gob weyn uu dhisme ka socday halkaas oo ku dhintay asna allah ayaa sidii ku badbaadiyey waxa uu garowsaday in labadii hore ee qadarta allah ku baxsaday aysan ku filan weyn markana waxa uu hooyadii u ballan qaaday inuusan mardambe naftiisa khatar gelin doonin wuxuuna sheegay intii uu wax xatiin iyo tuugo ka raadsan lahaa intaa beddelkeeda uu ballan qaadayo inuu hooyadii u shaqeeyo inuu raadsanayo arsaaqad uu xooggiisa ku tabcado maalin kastana waxa uu shaqayn jiray si adag halkii uu xatooye ka doonan lahaa inkastoo ay haysteen digaagadii dahabka dhalaysay haddana dahab beddelkeeda maalin kasta waa uu shaqaynayay noloshoodina way ka baxeen adkayd ee saboolnimad ahayd hooyadeedna waxay ku farxday wiilkeeda u soo adeegayay maalin kasta sheekadan caruurey waxaad ka baratay in markastoo nasiibku ka caawiyo haddana aanu ahayn waxaa keliya markasta aad ku tashan karto waxaa raasamaalkii aad noloshaada qaadan kartaa waxa weeye caruurey xooggaaga waxaanad leedahay oo keliya wixii aad shaqaysato sheekadana waxaad ka baratay sharafta shaqadu leedahay waxaana ka mid tahay sheekooyinkii taxanaa ee raadi aad ka dhegaysan jirtay tan iyo dirbu kulmina sheekada xigtana waxaan idiga tegayaa nabadgelyo xifsa dunida ka jooga.